marka hore waxaan mahad ballaaran u celinayaa gudoomiyaha maxkamadda sare iyo walaalkay Prime Minister ku-xigeenka oo ila ogolaaday inaanu ku heshiino xal ka guud ee dalkan. Maanta waxaan filayaa khudbad dheer oo halka jeedinaya ma jirto, laakiin waxaan leeyahay dabaad arkiisiin hortiinaan ku saxeexanay heshiis. Heshiiskaas oo ay noqonayso inaanu mustaqbalka annagoo u danaynaynaa ummadda Soomaaliyeed guud ahaan iyo gaar ahaan Somalilandiba inaanu ku dhaqaaqno. Waad mahadsantiin. Aad buu mahadsan yahay.